aad u mahadsan tahay. Maanta xaafadda Isli dabcan lagama dabaaldegin baan dhihi karnaa, sababtoo ah markaad eegto jidiidka waaweyn, markaad eegto goobihii lagu tukan jiray Isli High, Saali Club, wax soo baxay malahan. Isli waxaad og tahay way kala xiran tahay qaybta section 3, way xiran tahay oo Isli inteeda kale ma imaan karto. Dadka sida u buuxu jireen hoteelada iyo to all of street markii la yiraahdo, dad hadda macnaha waa Isli noocan kuma arkin afartii sane ee u dambeysay. Dabcan xaafadda Isli aan ku noolaa weli ma arkin ciid noocan oo kale ah. Waa ciid aan dhihi karo dabcan dadku si fiican ma masharxa, laakiin waan ku faraxsanahay in dabcan soonkii ramadaanka uma dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Anas Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha idaacadda Midnimo ee Nairobi. Run ahaantii ciidan maanta aynu ciidayno farxad badan ma muuqato, waxaan moodaa in ciidihii hore ay ka duwan tahay. Marka si loo fiiriyo waxyaabaha ay ugu duwan tahay, haddii aan soo qaato waa laba arrin. Tan ugu horeysa waxaa arkaysaa in ciidan laysu khilaafay marka hore xilligii la ciidi lahaa, maalintii la ciidi lahaa in xitaa laysu khilaafay, oo xalayta ugu dambeystii la shaaciyey 12 saqada dhexe in maanta la ciidayo. Shacabka intooda badan waxaad moodaa in ay u diyaar garoobeen xitaa in ay maanta ay soomaan. Xalaytu qaar baa suxortay isaga marka ay soo kaceen way ciideen, qaar baa sidoo kale xalayto ku jiifta inay soomaan. Marka ta kale oo ciidan ay uga duwan tahay ciidaha kalena, waxaan is dhihi karnaa waa ciid aan loo soo bixin bannaanka oo aan la dabaaldegin, islamarkaana aanay jirin dad isu imaaday oo ciidii u dabaaldegay. Haddii ay ahaan lahayd dadkii asxaabta ahaa, qaraabadii, ehelkii iyo dadkii isla meelaha lagu ciido fagaarooyinka tegi jiray, intooda badan ba ay ciidan ciideen. Tan kale waxaa arkaysaa sidoo kale in hambalyada ugu badan ciiddu ay ku badatay social media, gaar ahaan Facebook iyo WhatsApp-ka oo inta badan baystikaasi lagu soo bandhigo. Waxaa arkaysaa dad saaxiiba ah oo aan isarkin, islamarkaana rajaynaya inay ciidan isla ciidaan oo farxad isla wadaagaan, oo aan fursadaasi helin maadaama cudur uu jiro oo dadkii lagu amrayna guryaha ku sugnaadaan, islamarkaana aanay isku dhowaan. Waxaa arkaysaa in hambalyadii markana ay u badatay Facebook-ka iyo WhatsApp-ka, gaar ahaan labadaasi ay aad ugu badatay marka aynu fiirino. Inkastoo Twitter-ku lagu soo bandhigayo qoraallo kala duwan oo hambalyo ah, laakiinse hambalyada ugu badan waxaa lagu soo bandhigayaa Facebook-ka iyo WhatsApp-kii oo bedelay goobihii markii hore lagu ciidi jiray oo ciidda lagu tukan jiray. Marka hambalyada dhankaasi u badatay. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد عيق عبد الرحمن بلو وحان كتسل شغالة هيدا عدد اشتنا في مليس كمدا ان عيد ده هاي لبا سيدا قبيان بلو ده بلدقي هاي اندونا ان قبيان بكالو ان عيد دي ان هدتكي او وقتيا ان مجرين قوف فقارة اما مساجد ده اللي سوي مادي بلسان انت بدن وحاد عدي ان نولي با وقبيان بيسو قري يسو تقدر اما داما اصحابتي ليري een yaan la isku imaanin ama dad gabyaanba isku imaadaysan jirin. Marka taasi waxay sababtay in nin weliba qoyskiisii gurigiisa gabyaanba kula tukado, sidaasi ayay dabcan ciiddii ku dhacday. Ciidan iyo weliba ciidihii hore farq weyn ayaa u dhexeeya. Inta badan sidaa qof weliba ogyahay, qof weliba wuxuu jeclaan lahaa inuu asxaabtiisii gabyaanba uu la ciido ama uu la dabaaldego, laakiin maysan dhicin oo caalamkeeda waxaa ka jira xayiraado dowladii ay soo dejiyeen oo dhanka cudurkii COVID-19 uu keenay. Marka inta badan gurigiisa ayuu joogay, asxaab gabyaanba kulantay ma jirin. Taasina gabyaanba waxaad moodaa in dadkii ay walwal ku abuurtay oo nin weliba asxaabtiisa maadaama la soonaa oo bisha barakeysan Ramadaan, uu qof weliba uu isagu soonaa uu mashquulkiisa gurigiisa uu joogay. Maalinta ciid oo kale waxaa dhici jirtay in asxaabtaada soo booqatay, laakiin taasi ma dhicin oo asxaabta gabyaanba is booqan jirtay, ma dhicin ciidan. Jaliga wallaahi ma jirin wax maaragtay isku soo baxa oo damaashaada dadka ku diway guriga ku kala jireen baan dhihi karaa. Dadka waxaad moodaa in ay guud ahaanba ku mashquulsan yihiin guryahooda dhexda, damaashaadkii, xalwadii, caruurtii ciidii, dharkii qurxanaa, wixii caruurta ay ku ciyaaraan malaha. Nin walba gurigiisa ku jira, qof hataa ku yeeraya maanta malaha. Marka nin walba gurigiisa ku jira, tajisood baa laleeyahay. Qofal wuxuu isweydiinayaa, Sulaymaan, waxaan dhar cid ka gadanayaa, ma ciidayay? Yaay arkaya dharkan markaan gato? Waxaan filayaa Maxamed Cali Badan baa gadanaya dharkaasi. Marka inta badan qofal wuxuu isweydiinayaa dhar cid aan gato, aan ciidayn, bannaan ku bixiyayna guriga dhexdiisa, dhar lacag inaan ku qasaari un baxna malaha. Soo dadka badi may ciidin baan dhihi karaa, damaashaadkii dhar gadashadiina meesha ma jirto. Ciidii hore waxay ahayd horta qaraabo goys baa la, waqti coronaga qaraabada waa la gooyay, eheladii ma booqan kartid,
saaxiibada lama shaali kartid meel loo damaasho tagayo waqtiga waxaa laga jiray hurubaak iyo meelo noocaas oo kale ah hadda ma jiraan meel la aadayo gurigaada ku dhex joogaysa xoogaa waaye cajis boring camal waaye balse waxaan filayaa insha allah in cudurkan ilaahay naga dhameeyo wax walbana sidooda ay kusoo noqdaan maasha allah magacaygu waa cabdishiid saalax kidiye waxaan ka mid ahay wariyaasha idaacadda iftiin familayska ummadda dabcan ciidan ciidii hore way ka duwan tahay oo waxay uga duwan tahay inta badan dadka ciidii hore waa la isku imaan jiray oo waxbaa la qalin jiray sidoo kaleeta meelo badan oo markaasi la aadi jiray ayaa jirta oo damaashaad loo tegi jiray dhanka iyo cunooyinka ayaa inta badan laisku casuumi jiray balse iminka corona ayaa markaasi waxa uu sababay in dadkii ay markaasi aada ugu dadaalaan in ay isku imaanin isku imaatinka ayaa la yareeyey sidaa darteed xogoo farqi weyn ayaa u dhexeeya ciidii hore ciidahan sababtoo ah inta badan farxad iyo damaashaad ayaa la wadaagi jiray waxaa sidoo kaleeta isbooqan jiray dadka qaraabada asxaabta iyo sidoo kale dadka aadka iskugu dhow waxaan ahay suleymaan sharif jimcaale suleymaan bukhaari waxaan ahay wariye ka howlgala idaacadda iftiin familyska ummadda oo ah idaacad ka tirsan warbaahinta qaran ee dalkan kenya kenya broadcasting corporation maanta waa maalin ciid ah ee loo dabaaldegayo munaasabada ciidulfitriga waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidan waxyaabaha ay kaga duwan tahay ciidihii hore ee lasoo dhaafay siba hal qodob aan jeclahay ee aada ii soo jiitay waxay tahay waalidiin fara badan iyo caruurtoodii ciidan aad bay qoorta isugu jiraan oo caruurta waxay u barteen maalmaha ciidda in la geeyo goobaha lagu ciyaarsiiyo xaafadaha in laga bixiyo xitaa haddii meelaha caruurta lagu ciyaarsiiyo magaalada laisaga imaada haddaan la geynin xitaa qaraabada iyo xaafado kale ayaa la geyn jiray laakiin ciidan ma laha mid ah ee caruurtii guryaha ayay joogaan qaarkood in laga dhaadhiciyo ama ay fahmaan xitaa in cudurka coronaviruska ogeysiye xayiraad iyo xadidaad dhanka socodka uu jirta aad bay u adag tahay caruur fara badan in ay u weyneyso ama maanta ay jeclaan lahaayeen in goobihii ay u barteen ciidihii lasoo dhaafay in la geeyo inay suurtagelaynin si looga dhaadhiciyo aad bay waalidiin fara badan ay u adkaatay taana waxaa keenay saameynta cudurka coronaviruska ku yeeshay sidoo kale maanta waxaa jira dad sooman sababo la xiriira xilliga laamiyey ama la shaaciyay in maanta ciid ay tahay oo halay waqti dambe dhacday ama waqti dambe ahayd maadaama wax macluumaad ah la xiriiray in bisha la arkay aysan jirin horeyna loo iclaamiyey in maanta soon ay tahay dad fara badanna ay kusoo kaceen ama saxoor xilliga ay usoo tooseen ay ka war heleen in maanta ciid ay tahay kuwa sidaa u sooman ayaa jira iyo weliba kuwa maanta ciidaya inta ciidaysa ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay inta beri ciidi doonta ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay inta maalinta ka dambaysa isniinta ciidi doonta ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr